sidii haddana aad u dhegsan lahayd Bybit. Bybit sidoo kale asigana waxaad tagaysaa aad Play Store ayaan isticmaalay, laakiin markaan waxaan isticmaalaynaa Apple Store ama Apple ha isticmaalaynaa. Waxaad tagaysaa Apple Store-kaaga, waxaad ku qoraysaa qaybta Surgeon-ka, waxaad ku qoraysaa Bybit. Bybit logada kusoo bixi doonto waa logada madowda iidana ah oo Bybit ku qoran. Mid fiiga jirto qaybtan hoose u jeedaa oo broke qoranta, kaas ka ilaali. Midka nadiifka ah ku dhufanaysaa. Inta badan waa ku sheegay rating-ka iska fiiriya iyo waxa falcelinta laga soo biyay. Markii aad la degtid application-ka Bybit open ayaa leedahay. Wuxuu ku leeyahay isdiiwaangeli, qaabka isku diiwaangelinaysaa. Ma waxaa rabtaa inaad isku diiwaangelisid email cusub baad gashanaysaa, mise email hore u jiray aad ku samaysana. Marka anaga hadda email oo hore u jiray inaad ku samaysana rabnaa, oo aan kii hore aan Google Continue inaan dhahna rabnaa. Marka taas adig mararka qaarkii waxay kaa saacidi baasweerka emailkaagii hore aad isticmaalaysay oo keliya lambar labaad isticmaale. Ma kaaga baahna marka ma u baahnid inaad baasweer gelisid, oo sababta waxaad isticmaalaysaa emailkii hore. Markii inta meesha taagan tahay, waxaan leenaa continue ba email aan leenahay. Waxaan kusoo bixi doonaa emailkaaga kusoo baxayo. Waxaad ku dhufanaysaa marka emailkaaga, kadib waxaad dhahaysaa ii diiwaangeli. Okay, intaas kadib wuxuu kusoo saaraa verification ayuu kusoo saaraa oo robot ah. Haddii aad robot ahayn oo human tahay, wuu kaa gudbinaa. Mararka qaarkeen waxaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo inaad ku aadisid calaamad yar oo soo jidid oo kaaga baahan yahay. Haddii uu ku weydiiyo marka mar walbana waa la galaa oo waa la soo biyaa. Adigu marka waxay ku xirantaa marka taleefanka iyo authentication-kiisa. Taleefanka wuxuu ku leeyahay marka verify. Marka saas kugu soo baxo oo verify ku dhaho, waxaa ku dhufanaysaa meesha verify ay ku qoran tahay oo jaalaha ku dhufanaysaa. Intaan lagu ogolyahay marka Bybit marka wuxuu ugu fiican yahay Binance. Waxaa waay laysan iska diiwaangeli kartaa, passport iska diiwaangeli kartaa, ID card iska diiwaangeli kartaa, laakiin Binance oo kaliya waxaa la ogol yahay only passport la ogol yahay. Walibo kan Binance wuxuu ku sii xun yahay isagana. Waxaa waay inaad passport gacanta ku haysaa laga rabaa. Hadda verify ayaa leedahay, passport ma rabtaa, ID card ma rabtaa, lease ma rabtaa, resident permit ma rabtaa. Xitaa haddii aad qaxootita ama residentigaaga oo lagu meel resident aad joogto kale kaarka deganaanshaha waa ku samaysan kartaa. Waa marka anaga markaad waxaa ku samaysanaynaa kaarka passportkan ku samaysanaynaa. Marka ku dhufatid kamerada dambe kuu furaa, kamerada dambe waxaa ku sawiraysaa marka ID kaarkaaga ayaad ku sawiraysaa oo aad haysatid. Kadib waxaa leedahay my ID is readable ama readable document ayaa ku dhufanaysaa oo aad gudbisid. Waxaa kuu soo bixi doona wejigaaga verify ku leeyahay, sida qaabkii Binance aad samayso oo kale ay wejigaaga verify ku leeyahay. Okay, isigana marka Binance-ga wax badan kama duwana Bybit-ka wax badan kama duwana Binance-ga, oo waxyaabo badan way ka midaysay ama way ka siman yihiin marka loo fiiriyo lacag dirista iyo lacag soo dirsada. Hadda marka waxaan isla fiirinaynaa sidii aad lacag iyo soo dirsan lahayd iyo sidii lacagaas aga dir lahayd. Marka qaabkan ku soo baxo oo aad dokumentigaaga dirto, waxay ka qaadanaysaa 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo in lagu soo verify gareeyo. Marka meeshaas madaxa kore oo bidix isna ku dhufanaysaa, mid leh waaye asiga Binance, qaybta kore madaxa ku dhufanaysaa, statugu u marahayo xaaladda ee marayso ayaa ogaan kartaa akoonkaaga. Haddii verified oo cagaarkaas oo jaalaha kugu soo qormo, waxay lamid tahay in aad maxalli jiray verified tahay oo aad shaqaysan karto, wax ku shuban karto. Okay, hadda muhiimadeena aa barashadeena waxay tahay sidii lacagaas ugu soo shuban lahayd iyo sidii lacagaas aga dir lahayd. Marka home ayaada joognaa, home marka more ayuu leeyahay premarket uu leeyahay, Bybit, invite friends, web three, reward, copy trading, waxyaaba badan uu leeyahay. Sidoo kale lacagaha cusub intaad ka ogaan kartaa, kuwaan inaad gashan lagaa rabo waxyaabaan fiirisid oo akhrisid, kuwaan lagu sharax ma baahnid, kuwaan qof ku baraysa mal adil isbarisid. Waxaa laga yaabaa marka hadda barmarket oo kalena cashir goorek soo diyaariyo, qaabka brand lagu ganacsado, sida loogu faa'iidaysto inaa muuqaal soo diyaariyo, waa laga yaabaa. Laakiin waxyaabaha kalena isbirta lagaa rabaa oo raasitid. Marka waxaad tagaysaa meesha qoranta asad oo qaybta bidaxa ku dhufanaysa, waxaa rabtaa inaad soo gedisid oo baahan tahay.
ولا عكسه جدتي وحكور فنسا ديبوزيت يكون فنسا ديبوزيت كمرك وحاوة سندح نوع وهمرك بي تو بي تريدينج وهذا يعني سوشر حاوة إن قف توس اه ودن كل جو او شركه او فرفايد وياه الى اكسو ايبسيتو سدو كلي باي وذ كين شلين هذا اني وهو سيف غريسن هي كين شلين اما فيزا كار اما ماستر كار اما جي سي بي او سبورت ار سبورتد جي سي بي وحوا هو بانكي اما لنا اوكي كو يالا marka deposit with crypto aya leedahay sababtu waxa aan baahantahay inaad crypto ku deposit gareysid oo baahantahay en sida step ka daya mareena oo ah USDT inta badan stable coin aya la isticmaalaa markii lacag lagu shubanayo si mar walba safe zone aad joogtid oo kan ugu qaldamin marka ERC20 maratam ERC20 dadka qaar isticmaalo laakiin ERC20 waa ethereum ba ethereum blockchain waa marka waxa leedahay TR20 iyo si qofka ugu horeerin waxa koobiyeynaysa marka adreska ay qaybtaas geeska ay koobiyeynaysa waad ku biisanaysaa qofka u direysaa oo marka ama sidaan screenshot ugu qaaday waa u diray okay sidee marka lacag asiga gadaa markan meesha asadka ku dhufanaysaa waxa leedahay withdraw ayaa ku dhufanaysaa lacagta iga gad marka hadda lacagta aan gadaayo oo aad as gadir tusaale waxay tahay inta ku tala gaday marka tusaale tan inaan gadaa rabaa oo ton inaan gadaa rabaa meesha waxa ku dhufanaysaa past ayaa waxa leedahay adreskaaga aad ku dhufanay blockchain ka doorne blockchain ka gudulisa doorneysa hadda sawto hal address macquul ma aha in la isku diro inta network ka doorneysa TR20 si aad ay u doorna amal TR20 ya saarneysa kadib meesha tag line caadi waa kan ina muhiim ma aha uma arag sidoo kale option waa hebel xasan u diray ahmed u diray farxiya u diray asay qori karta inta waxa ku qoreysa amount address ay ku qoreysa كدي بنو حلدا withdraw والسيمبل واي وحفظ واحد واحد اكوا ان ماركي اد USDT جد سيدا USDT اد كريبت او بدلن كرتا عمر قيبتا سمهيم واي كونفرت اي اقول فانسا ماشي كورانتا لايك تات اماني زيد اي اقول جيني تي اد وسوع تن كوسا جيس نيسا تسا اد USDT اي استا هوس اي جوكتا بيتكوين كان كده لاين كوري جوكتا ماشي لها اقول فانسا وكال بدليسا USDT اي اقول جيني كان كلن هوسا كيني qiimihii lacagta aad rabtid inaad gaasa ku qoreyso ama maximum ayaa dhigi kartaa lacagta aad haysatid qaybta jaallaha haddaan lacag iguma jirto kadib kuwata haddaa dhaheed waxa waa ii beddel waay inta uusan waqtiga dhammaanna marka boobsiinaysaa waad gadanaysaa lacagtaada muuqaalka waan boobsiinayna waan soo koobi rabnaa waxaa rabnaa inaan dhiranna muuqaalka rabaa oo aad usoo gaabto qaybta sbotka marka maxay tartaa sbotka marka waxa waay meesha hadda konfertiga camal ماشي كونفرتيغ او سبوت هو اسو ماركت تريد يا سو مارجن يا سو بر ماركت هو مارك مارك هلكا انا مارك اكلي كرتا بر ماركت بر ماركت ني مقال غارك سمينا نان داي اس ذا لو ايبسدو مارك انت سبوت كول وا فاست و ماشي كليا او انت لو بدلن كرا وات سالي حد سي يو اس دي تي اي تون او بدل ليت يو سي دي يو تون اي يو اس دي تي او بدل ليت و اسلم تن او حق لك و كونفرتي او انت لكينا وا تون مين سبوت انت كول ماركت مش كورنتاي waxaad kala soconaysaa suuqyadii lacagii dhammaan lacagaha cusub kuwa trainingka kuwa zero figa iyo arfengeriska iyo kuwa kala duwan halkaas kala socorta haddaba waxaan rajaynayaa inaad fahantay oo aad ka adiga doonto insha allah.